waxaa qorshaheena ka mid ah dhinaca amniga muddooyinka 5 sano soo socota ilaa inay sanawaadka ugu horeeya dalkan ciidamadiisa inay sugaan dhammaan xuduudaha maamul ee Puntland leeyahay dalkana ay ka safayaan cabsida iyo argagaxa dadka haysta oo nimanka nabadiidka argagixisada ay dadkan ku hayaan waxaan aad u rajaynaynaa in maamulka iyo shacabkiisa isku duuban inuu ka tegi doono inuu hareerihiisa fiiriyo oo waayo sidii waa nabad ugu ku noolaado waxaan taas ku codsanaynaa haddii aad macnaha kala shaqayn doona iyada gaadhaya tababaro odayaha dhaqanka iyo ismada iyo dhammaan bulshada in hadafkaas waaweyn aan ku guulaysan doono haddii ilaahay ina ka dhigo waxaan rabaa inaan u maro nidaamka maaliyadda iyo dhaqaalaha ee dalka saad ogtihiin waxaa farqi u dhexeeyaa nidaamka maaliyadeed iyo nidaamka dhaqaalo oo dadku mararka qaarkood ku khaldaan waxaad ogtihiin nidaamka maaliyadeed ee dalkan uu leeyahay inuu meeshii ugu xumayn u marayo waxaa anigu qirayaa maamulkan Puntland markuu dhismay oo ugu horreysay wuxuu ku guulaystay inuu dhammaan shuruucdii maaliyadeed ee dalkii burburin lahaan jiray iyo khubaradii markaas ka shaqayn jirtay oo joogtay inay ku guulaystaan nidaamka maaliyadeed ee Puntland inay fariisiyaan waxaa xaqiiqo ahayd dakhliga Puntland inuu ururay qaabka miisaaniyadiisa uu fadhiistay dhinaca maamul iyo xeerada u baahnaan la hagaajiyo waxaa qabyo ka ahaa dakhliga canshuuraha qeybihiis oo waqtiguu masaalihi waayo oo la gaaray waxaase aada uga xumahay nidaamkii maaliyadeed inuu aada u burburay inuu noqday waddooyinka loo maro maaliyadda dalka soo xaraynteeda iyo bixinteeda waa hab aanan xeerar ku dhisnayn oo ku dhisan doonista qofka markaa mas-uulka ah waxaan rajaynaynaa inaan dib u eegno xeerarka maaliyadda ee dalkaan leeyahay inkastoo ogsoonahay inta nidaamka maaliyadeed ee dalka uusan fadhiisan inay adag tahay waxyaabo badan oo nidaamka maaliyadeed in la hirgeliyo oo ugu horreeyaan sidii canshuuraha nidaamka heer federaal iyo heer state kala noqon lahaayeen sidii badeecadaha iyo servishada isteyada xeerarkooda ay noqon lahaayeen sidii ay noqon lahaayeen dakhliga aan ka soo xaroon canshuuraha ee dalka iyo shaqayaadkiisa sidii loo qaybsan lahaa waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabaha dastuurka qabyada ah iyo nidaamka federaalka ee cusub aan qaadanay ku laalan laakiin waxaan rajaynaynaa Puntland inay hormuud ka noqoto in dalka Soomaaliyeed uu yeesho nidaam maaliyadeed oo laysku halayn karo oo cid walbana ay garanayso oo gaal furan oo isla xisaabtan leh oo lacagta dadka laga qaaday meeshay ku baxday ay caddaan doonto oo tagrifo lagu samayn doono waxaan aad ula dagaalami doonaa nidaamka musuqmaasuqa ee dalka ku jira khaasatan dhinaca maaliyadda ku jira waxaan adkayn doonaa ilaalinta ilaha canshuuraha oo aad moodid meelaha qaybtood inay noqdeen wax dad iska leeyihiin waxaan rabnaa inaan dib u habeyn ku samayno qaabka miisaaniyadda dalka loo dejiyo iyo sida loo isticmaalo haddii ilaahay la gadiyo waxba ku dheeraan maayo waxyaabaha tiknikaalka ah laakiin waxaan rabaa inaan caddayno qaabka aan u soconno iyo meesha aan u soconno inay tahay hufnaan iyo daahfurnaan dhaqaale dhinaca maaliyadda waxaan kaloo rabaa inaan ila caddayno dhinaca dhaqaalaha kobcintiisa in aan ahmiyad weyn saarayo dhaqaalaha kobcintiisa iyo lacagta ururinteeda farqiga u dhexeeya dalkan haddaan dhaqaalihiisa dibin la soo saarin haddaan shaqo abuur la samayn haddii aanan khayraadkiisa la manaafacaadsan dad cashuur laga qaado ku heli doonaan dadku markay xoolo helaan ayaa dowladdu waajib ku tahay inay cashuur ka qaado islaamku waa ogtihiin dadku hadduu faqeeya sikada kama qaado waxaad ogtihiin dadaan waxba haysan in maalin walba cashuurkeena la yidhaahdo aska fariisudata dukaamaha wax laga gadiyo 24 saac in la haysto waa ceeb waxaa dowladda saaran inay dhaqaalaha ummadda kor u qaato si ay u bixiyaan canshuuraha ku waajiro dowladdana adeegyada ka habboon u dhigato waxaan insha allah soo wadnaa barnaamij faahfaahsan oo qeybta hortaxiisana aad ka arkin doontaan buugga oo ku saabsan kobcinta dhaqaalaha dalka oo ugu horreyso sidii aan u soo saari lahayn kheyraadka dalka leeyahay oo dhinaca xoolaha